tirada ugu badnayd ee murashaxiin ayaa u tartamay doorashada madaxtinimo ee Sri Lanka bisha soo socotay iyadoo wadanka uu la daalaa dhacayo dhibaatooyin dhaqaale oo aan horay loo arag. Guddida doorashada ayaa aqbalay 93 cod si maalintii Khamiista, intii lagu guda jiray codbixintii ugu dambeysay ee sanadkii 2019kii 35 murashax ayaa u tartamay xilka madaxweynaha. Waynan xasilnaa dhaqaalaha, madaxweynaha wadankaasi ayaa sheegay mar uu la hadlayay saxaafadda. Qaranka Koonfurta Aasiya waxa uu ku dhex jiraa dib u qaabaynta deymaha muhiimka ah iyo barnaamijka dib u habaynta maaliyadeed ee hoos timaada damaanada ay bixiso hay-adda Sanduuqa Dunida ee IMF, iyadoo deymaha baahsan iyo saameynta jugti xumayd ee masiibadii COVID-19 ka dhalatay ay shidaal yari daaweeya cuntola'aan ay sababtay sanadkii 2022. Mudaaharaadayaal cadhaysan ayaa waxay xilka ka rideen madaxweynihii wadankaasi ee Gotaye Rajapaksa. Xasan Barre Ducaale, CBA TV, Hargeysa.